muraayadahan aragga ee idin muuqda waxaa ka dambeeya mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu halista badan caalamka cilmi baare diblomaasi iyo sarkaal dowladeed oo naadir ah hadalkiisa xamaasada leh iyo lahjadiisa jarmalka ayuu ku khiyaanay madax badan waa asaasihii imberaadooriyadda maraykanka iyo ninkii hindisay siyaasadeeda arrimaha dibadda henry kassenger warbaahinta ayaa baahisay warka geeridiisa habeen barkii arbacada sideed iyo labaatankii nofembar ee lasoo dhaafay waa sanadka laba kun sadex iyo labaatan boqol sano oo uu noolaa waxa uu saameyn aan caadi ahayn ku yeeshay arrimaha caalamiga ah waxa uu sii sheegay saadaalin militari iyo mid siyaasadeed oo badankood rumoobay waxay carabtu ku xusuustaan doorkii uu ku lahaa dagaalkii oktoobar sanadkii kun sagaal boqol saddex iyo toddobaatankii xitaa dhammaadka noloshiisa waxa uu ahaa mid hadalhayn badan dhaliyey si gaar ah markii uu taageeray dagaalka israa'iil ee khaza haddaba halkan ayaan kugula wadaagayaa kasanjirkii ahaa qaxootiga jarmalka ilaa uu ka noqday libaaxii ameerika ee ugaarsiga badnaamarkaan ka hadlayno siyaasiyiinta waxaa maskaxdeena ku soo dhaca boqolaal maajic ama indhasarcaadiyayaal aan caadi ahayn waxaana hubaal ah in uu kaalinta sare kaga jiro wasiirkii hore ee arimaha dibadda maraykanka henry cassenger waxaad mooddaa in ay muddo kugu qaadato xasuusta magaca wasiirka arrimaha dibadda maraykanka ee hadda ah ama aada iska ilowday magacyada kuwii ka horeeyey laakiin cidina ma iloobeyso kassenger-ka ku geeriyooday gurigiisa ku yaala gobolka la yihaahdo connectiket kadib hal qarni oo uu dejiyey siyaasada cusub ee arimaha dibadda washington inkasta oo lagu kala aragti duwan yahay haddana waa shakhsi mar la arag ah marka loo eego dhinacyo badan muddada uu noolaa dad yar ayaa gaaray da'da boqol sano waxaana yahaa in dadkaasi gaaray da'da qarniga ah ay maskaxdoodu taam ahaato hadalkana ay heli ogaadaan sida kasanjir oo kale saxaafada maraykanka iyo tan caalamiga ahba waxaa sanadihii dambe buux dhaafiyey qormooyin la yaab ku tilmaamay nolosha muhandiska maraykanka ee qarni kadib waxaa la filayey in shakhsi gaaray da'da kasanjir uu ka go'o maktabadaha iyo teleefanada kana fogaado la socoshada nolosha siyaasada laakiin gebagebadii noloshiisa waxa uu ahaa mid la socdo siyaasada saadaalya falanqeeya oo cabiro ra'yigiisa waxaase la yaab leh in dhammaan dadku ay u kala horumaraan akhrinta iyo dhegaysiga fikerkiisa kasenjirkii lagu naanaystay caaqilka dadku waxa ay u qaybsameen kuwo la dhacsan iyo qaar neceb oo kasoo horjeeda laakiin waxaa laysku raacsan yahay burjigii uu lahaa tan iyo toddobaatamiyadii qarnigii tegey ee aan ka harin markii uu ka tegay xafiiska talada ay ka go-do sidii ku dhacday kuwii ay shaqo wadaagga ahaayeen sayidkii ciyaarta sidaas ayuu ku tilmaamay kaaliyihii wasiirka arrimaha dibadda maamulkii bilclinton iyo safiirkii hore ee israa'eil martin indieg oo magaca u dooray buuggiisa kasentir ayaa ku wajahay midowgii sofiyeti dhinacyo badan oo kala herar duwan wuxuuna ahaa xidiga dagaalkii qaboobaa xilligii dahabiga ahaa wuxuuna ku guulaystay in uu ka hortago dagaalo isaga oo holciyey kuwo kale wuxuu ku dayan jiray laba ka mid ah jilib culustii siyaasada yurub kadib kacaankii faransiiska waa nimankii lakala dhihi jiray calemanis von maternig oo u dhashay austria iyo faransiiskii lagu magacaabayey charles maurice tallayrand oo ahaa labadii yurub ku hogaamisay nabadda xilligii uu taagnaa damicii isballaarinta ee napolyon ilaa uu ka alifay labadoodaba buuggii uu ugu magacdaray caalamkii la soo celiyey kassenger waxa uu la noolaa kacdoonnadii lixdimeyadii wuxuuna door muhim ah ka qaatay dagaalkii vietnaam wuxuu ku guuleystay inuu wada xaajood afar sano socday ka galo sidii ciidamada dalkiisii ka socday looga saari lahaa dagaalka wuxuu gaaray natiijo wanaagsan intii lagu guda jiray wadaxaajoodkii adkaa ee uu la yeeshay vietnaam marka loo eego xaaladda milatari ee maraykanka ee vietnam sannadkii afraad waxa uu booqday shiinaha marar badan waa in la mid ah sannadaha noloshiisa keliya booqashooyinka kuma ekeenin sidii uu kor ugu qaadi lahaa xiriirka shiinaha laakiin waxa uu la soo baxay xirfadiisii diblomaasiyadeed oo uu ku abuuray xiriirka wanaagsan ee ilaa maanta socda waana mid uu ugu magacdaray diblomaasiyadii bing bong kassenger waxa uu ka yaabiyey caalamka markii uu la kulmay hogaamiyihii shuuciyada shiinaha maw sedon iyo madaxweyne richard nixon oo madax ka ahaa imbaraadooriyadii ameerika kaas oo mow uu mar ku sifeeyey hoos shabeel xilligii ugu khatarta badnaa ee dagaalkii qabooba ee udhaxeeyay dalkiisa iyo soofiyeedka geerida kasenger ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ee shiinaha kasenger waxa uu kasoo jeedaa qoys yahuud ah wuxuuna ku dhashay jarmalka toddobaiyo labaatankii mey sanadkii kun sagaal boqol saddex iyo labaatankii qoyskiisa ayaa ka cararay naasiga oo soo gaaray maraykanka safarkaasi ayaana wiilkoodii siiyey fursada uu taariikhda ku galay maadaama kassenger uu jarmal ahaa hogaamiyaha jarmalka ee hadda olaf iscolis ayaa tacsi u diray isaga oo sheegay in caalamka uu ka tegay diblomaasi weyn wuxuuna ammaanay dadaalkiisii ku aadanaa dejinta siyaasadda arrimaha dibadda maraykanka iyo doorkii uu ku lahaa is-u soo dhaweynta maraykanka iyo jarmalka asalka kassenger ee yahuudeed ayaa ka dhigay in madaxda carbeed ay ula dhaqmaan si taxadar leh waxayna shaki gelin jireen hadaladiisii maldahan ee mujaamaladu ay ku badan tahay kadib markii uu la soo shaqeeyey ciidamada maraykanka waxa uu ku tilmaamay in shaqadaasi ay gelisay dareyn maraykannimo wuxuu kadib wax ka bartay jaamacadaha maraykanka oo ay ugu horeyso havard kassenger waxa uu ka tirsanaa xafiisyada lagu gaaro go'aanada muddo nus qarni ah wuxuuna xaadir ku ahaa xarunta laga arimiyo maraykanka ee washington halkaas oo uu ka noqday la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo uu ka noqday xilli adag oo taariikhi ah si gaar ah maamuladii nixon iyo genrald revord intii u dhexaysay kun sagaal boqol sagaal iyo lixdankii ilaa kun sagaal boqol toddobaiyo toddobaatankii rugcadaagan ayaa ku guuleystay in uu saameyn culus ku yeesho siyaasada adduunka markii uu joogay xafiiska amniga qaranka wuxuuna ka dhigay doorka wasaarada arrimaha dibadda mid jilicsan xilligaas oo uu joogay xoog haya william roe kohor intii uusan booska kala wareegin oo uusan wasaaradda usoo celin saameynteeda isbedello badan oo saamayn weyn toos ah ku yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda maraykanka ayuu la yimid wuxuuna muddo dheer ka mid ahaa dadka ugu saameynta badan siyaasadda maraykanka kuwa kasoo horjeeda ayaa ku tilmaama dembiilo dagaal waxayna ku eedeeyaan xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo inuu wax kasta ka hormariyey danaaha maraykanka wuxuu taageeray duulaankii keligiy taliyihii induneesiya uu ku qaaday jasiiradda taymor wuxuu taageeray duulaankii gumaystihii koonfur africa uu ku qaaday angola waana shakhsigii amarka ku siiyey c i e da maraykanka in ay xukunka ka tuuraan hogaamiyihii la doortay ee jhili waxaa lagu eedeeyaa in uu ku kacay falal lagu aamusiinayo saxafiyiinta iyo kuwa dhaliilsan isaga sida ay qortay jariirada lagu magacaabada guardian ee ingiriiska ka soo baxda in kasta oo kassinger uu da ahaan sii korayey haddana kama uusan aamusin dhacdooyinka caalamka wuxuuna si joogto ah u imaan jiray aqalka cad si uu tale u siiyo madaxda maraykanka oo uu ugu dambeeyey madaxweyne bidan wuxuuna ka qoray buuggiisi uu ugu magac daray dhaqanka hoggaanka wuxuu hortegay guurtada maraykanka si uu uga maragkaco khatarta nucliyark kuuriyada waqooyi waxa uu caalamka kaga yaabsaday booqashadiisii bartamaha sanadkii laba kun iyo saddex iyo labaatanka uu ku tegay shiinaha halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha shiinaha shi jimping waana qeyb ka mid ah siyaasadiisa furfuran ee soo jireenka ah ee ku aadan shiinaha iyo wadahadalada uu la galay sofiyeetka ee lagu xadeynayay sameynta hubka wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey in xiriir ay yeeshaan isra'eil iyo dariskeeda carbeed wuxuu hogaamiyey wada hadaladii nabadda ee baaris ay ku yeesheen maraykanka iyo vietnam inkasta oo ay hoos u dhacday saameynta kasinger ee dejinta siyaasada arrimaha dibadda kadib iscasilaadii nexon sanadkii kun sagaal boqol afar iyo toddobaatankii laakiin waxa uu weli sii ahaa awood diblomaasiyadeed xilligii madaxweyne gerodford wuxuuna dhiibtay aragtiyo culus intii uu noolaa markii uu qarxay dagaalka ukrain iyo ruushka horaantii laba kun iyo labayo labaatankii kasengir ayaa ku baaqay in ruushka la siiyo qeyb ka mid ah ukraine si butiin loola heshiiyo waana ra-yiga ay la fajaceen maamulka maraykanka iyo yurub waxa uu si dhow ula socday xiriirka sii xumaanayay ee maraykanka iyo shiinaha markii uu talada yimid bidan wuxuu ku taliyey in maraykanku uu aqbalo saameynta shiinaha ee caalamiga ah kasengir ayaa geeriyooday isaga oo bixinaya talada oo dadkuna ay u aqoonsan yihiin mid ka mid ah khubarada ugu cabqirisan ee siyaasada arrimaha dibadda kasenir ayaa yurub u saariyey qayb ka mid ah mas-uuliyada dagaalka loogu magacdaray duufaanta al aksa ee bariga dhexe ka qarxay toddobadii oktoobar sanadka laba kuniyosaddex iyo labaatanka wuxuuna sheegay in kooxdu ay ogaatay in dowladaha carabta iyo qaar ka mid ah dowladaha yurub ay ka hor imaan doonaan israa'iil wuxuuna ka digay in dagaalkan ay ku biiraan dalal carbeed iyaga oo raacaya ra'yul caamka mid ka mid ah waxyaabaha ay carabtu ku xasuusan doonaan waa doorkiisii dagaalkii kun sagaal boqol saddex iyo toddobaatankii iyo wadahadalladii ka dambeeyey wuxuuna hubeeyey israa'il si looga hortago guul ay carabtu ka gaaraan dagaalka waana taageerada gacan sareynta siisay isra'iil dagaalka ayaa qarxay markii kasanjir uu la wareegay wasaaradda arrimaha dibadda laba toddobaad kadib waana mid ka mid ah cadaadisyadii ugu ba-naa ee uu wajahay uu aada uga welwelsanaa in dagaalkaasi uu sababo isku hor imaad toos ah oo dhex mara soofiyeetka iyo maraykanka laakiin diblomaasiyadiisii caanka ahayd ayaa keentay in xiriir wanaagsan uu dhex maro israa'iil iyo deriskeeda carbeed waxaana uu u safray qudus lix iyo toban jeer caasimada dimashikna shan iyo toban jeer marka lagu daro tobanaan safar oo uu ku gaaray lix dal oo carbeed muddo afartan iyo afar casha ah wuxuuna ku guuleystay inuu dajiyo xiisadda bariga dhexe kassenger ayaa maamulay wadahadaladaasi isaga oo ku guuleystay in anwar saadaadkii masar uu ku qanciyo heshiiska cam david wadahadalada ayaa bilowgii lagu xadeeyey aagga xabajoojinta waxaana ay gaareen heerkii ugu sarreeyay kadib booqashadii saadad ee tal aafif iyo kelmadii uu ka horjeediyey baarlamaanka israeil laakiin dhanka syriya wadahadalada ayaa ahaa kuwo cakiran oo adag waxaana saacado badan ishorfadhiyey kasengar iyo madaxweynihii syriya xaafid al azad labada nin ayaa midba kan kale waxa uu ku dhibayay dheraynta wadahadalada si uu u daaliyo laakiin waxa ay ahaayeen laba nin oo dulqaad ulahaa wada hadalka kasengir waxa uu ogaaday in xaafid uusan diyaar u ahayn heshiis uu la galo israa'iil laakiin wuxuu ku guulaystay in la gaaro heshiis yar oo nabadeed lana kala qaado ciidamada heshiiskaasi ayaa ilaa iyo maanta ah mid jira inkastoo dhowr jeer lagu xadgudbay sannadihii dambe kadib dulaankii maraykanka ee ciraaq laba kun iyo saddexdii kassinger ayaa kula teliyey madaxweyne bush in la afjaro awoodaha cadowga ku ah maraykanka ee gobolka maqaalo uu ku daabacay washington post augost laba kun iyo labaiyo tobankii waxa uu kaga hadlay kacdoonkii gugii carabta waxa uu ku taliyey in kacdoonnada laga eego dhanka wanaagga iyo waxtarka oo laga fogaado in loo arko kuwo wax burburinaya abaalmarintii nobalka ee la siiyey kasenger ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwii ugu hadal haynta badnaa abid taarikhyahanada qaar ayaa ku tilmaama fashil weyn oo ku yimid abaalmarinta waxaana lagu gudoonsiiyey abaalmarinta doorkii uu ku lahaa soo afjaridda dagaalkii vietnaam waxa uu sheegay kasengir in uu filayey in abaalmarinta uu ku helo dadaaladiisii nabada bariga dhexe oo kala muhiimsanaa kan vietnam waxaana uu dhalecayn ba-an ku mutay doorkii uu ku lahaa in dagaalka vietnam uu ku fido loys iyo kambodia iyo in dagaalku uu daba dheeraado odobyo labaatankii january sanadkii kun sagaal boqol saddex iyo todobaatankii maraykanka iyo vietnam ayaa saxiixday heshiiskii nabadda ee bariis taas oo lagu gaaray xabad joojin laakiin waxa uu ahaa heshiis fashilmay oo burburay waxaana maraykanka uula baxay ciidamadiisii vietnam joogay xilligaasi oo uu wajahayay cadaadis gudaha ah octoobar kun sagaal boqol saddex iyo toddobaatankii guddiga abaalmarinta nobelka ayaa go-aansaday in abaalmarinta nabadda la guddoonsiyo kassender iyo diblomaasigii vietnam ee lagu magacaabiyey le dotho laba ka mid ah guddiga nobelka ayaa is-casilay iyaga oo suluugsan go-aankaasi waana arin naadir ah wargeyska new york times ayaa daabacay muuqaal uu ciwaan uga dhigay abaalmarinta nobel ee dagaalka macalimiinta jaamacadda harvard ayaa dhankoodii dhaliilay doorashada kassenger ee abaalmarintaasi loo doortay laakiin lii dogdo oo isku diyaarinayay duulaan cusub ayaa diyaariyey duulaan ka dhan ah koonfurta vietnam waxaana uu diiday in uu aqbalo abaalmarinta wuxuuna shuruud uga dhigay in la ixtiraamo marka hore heshiiska bariis kassenger ayaa dhankiisii isugu yeeray gaashaanbuurta neto si uu uga baaqsado dibadbaxyo looga soo horjeedo haddii nobalka uu ku guddoomo oslo in kastoo dadka qaar aysan la dhacsanayn haddana qaar kale ayaa u arkay diblomaasi heer sare ah iyo mufakir istaraatiijiyadeed inuu ahaa new york times ayaa ku sifaysay inuu ahaa shaqhsigii ugu cuslaa ee qabta jegada wasaaradda arrimaha dibadda kadib dagaalkii labaad ee adduunka dadaaladiisii ayaana weli ku milan xiriirka maraykanka ee shiinaha ruushka iyo bariga dhexe wargeyska ayaa ku tilmaamay kassenger inuu ahaa agaasimaha siyaasada furnayd ee washington iyo bejin iyo wada hadaladii uu ciidanka maraykanka kaga saaray vietnam wuxuuna adeegsaday siyaasad ku dhisan khiyaano marka loo eego midoogii sofiyeti kasenger waxaa taladiisii dhageystay labi-iyo toban madaxweyne oo ka dhigan in ka badan shan iyo labaatan boqolkiiba madaxdii soo martay maraykanka kasoo bilow john kenedy ilaa joy biden haddaba waa tee عده تلوس دون تم الاحلام مرايكا كا بدلك